magacii gaaw yaa maxaa gaadiga daawanaysna yaa ma youtube maanta muuqaalkeena wuxuu kusabsanyaha muuqaalkeena maanta wuxuu kusabsanyaha waxay tahay vlogii jimcaha baryahaan o dhan maan samaynin yacni waqti hore ugu dambays vlogii jimcaha inaan soo sameeyo haddii aad weli kanaalkayga subscribe saar waxaan ku leeyahay subscribe leh daawasho wacan sida caadigeed masaajidka ayaa lugeynaya salaada jimcaha ayaa soo dukanayna insha allah hadan leeyahay jimca wanaagsan meel walba adiga daawanaysa jimca baa soo dukanaya alxamdulillah ilaah naga aqbal dhammaanteen intii a xanuusana laa caafiya intii caafimaad qabteen ilaahay caafimaadkooda ha u siyaadiya hadda waxaa tagaya tuulo la dhaho kungsbaka oo gobol dariskeen ay ku taala gaarigan ayaa wax cilad ku jirta meeshaas ayaa geynaya 20 daqiiqo 30 daqiiqa ayay qaadanaysa ugu dhan ciladaas in la bixiyo emow soo meeshaas ayaa tagaya intaa shaqada gelin koor daawasho wacan meeshaan waxaa ku yaala ikiyaha ugu weyn sweden oo dhan waad arkaysa malaynaya magaciisa ku qoran ikiya waa dukaan laga soo iibsado alaabta fadhiga jiifka maacuunta wax walibo waana rakhiis caalamka o dhan ayuu ku yaallaa yacni kan meeshaan ku yaalla waxaa malaynaya midka ugu weyn sweden oo dhan inuu yahay xaafad yar waa magaalada banaankeeda ku taallaa colored la dhaho meeshaan waxaa kaloo ku yaallo xarunta ugu weyn ee qaxootiga sweden yacni meeshu iska dhiibaan migrationka labaad ee ugu weyn sweden kan koowaad inuu hadduusan ahayn kan labaad waaye ugu weyn sweden oo dhan a ku taalla tuuladan yarta dabeelahan birta aa ujeediin dabeelahan gaduudka kan ilaa kaas kaleeto waxaa ku taalay meeshaan meel la dhahay hayden fashion outlet yacni taas waxay tahay meeshaan waxaa iskugu maxaalaa ku leh maxaalaa dukaamo shirkadaha caalamiga maaragta oo brandyada sida adidas nike guji shirkadahaasoo dhan maaragtano waxay ku leeyihin meeshaan dukaamo ay ku iibiyaan ama ay ku xaraashaan dharkooda meesha waa imaaday gaariyaan waxay dhahen waxaa lagu sameynaa update inaa lagu sameynaa kadib intaas keliya baad 5-10 minute ay qaadanaysaa kadibna xulunka la baxayaa qoraxda igu aaday ninkaan qorax jecelniyo fadla jimca wanaagsan asalaamu calaykum jimca mubaarak jimca wanaagsan jimca mubaarak hadalka jilcinyo wareexo maraa tahay waxaa fiirinyo jimca wanaagsan jimca mubaarak isku meeshu waa jimca wanaagsan qoraxdayaa tagta laakiin saar degmadaaneetu waa meesha aa kasoo gatay gaarigeyga a hadda leeyahay waa meesha aa kasoo gatay gaarigaaseetu markaasuu gadanaya muddo 2 bil aa dabajuug ku hay yani aa ku daba jiro gaarigaaseetu yacni meesha sababtu u yaalay 2 bilood a gaarigaas waxa ku haya dabajuug hadda waa la ii kala tuuray shaqadeeda wixii abdeed gaarigaa lagu sameynaya abdeed waa lagu sameeyey hadda magaalada etibore ku noqonaya 35 daqiiqo socod ee waayo 35 daqiiqo wax maana ani 35 daqiiqo iyo 50 daqiiqo hal saac meel la tagaya wax maba ilaaanbo ila amarkiis waa la qabsade soo marka magaalada etibore aa ku laabanayaa jimca wanaagsan ayaa kuleeyaha mar kale xnana sidaa ujeedi meeshaan waxaa ku qoran etibore esex issuga ku qoran ku noqonayna magaalada ugu dambeen waxaa imaaday xaafadeedii ama magaalada etibore waxaa rajaynaa muuqaalkaa maanta taa keeshay mar kale iyo mar saddexaad waxaa ku leeyahay jimco wanaagsan haddii aad weli kanaalkayga subscribe saar waxaa ku leeyahay subscribe dheh taa muuqaalka muuqaala mid soo arki doono waxaad leeyahay siyaasiyo nabadgelyo